بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان موادنين تريد جبوتي ملك استوكك لجوغان الدونك تعالدي سقران جوغ قرب جوغ الرولي عن النوق ويلي كبدبه وايد سوى السلام يا دمان سوى دنتهين ما لنتو هني وعناتو هبينكو هني وعناتو حد عط كيغو هن حالة الدنيا جو سو قارو. هل كان مركز لو حربا وانيكو صو نقضي أو فريني نكسو قد بيا ربا انيكو دوني ينا كهدلو ان مالمهن دمبه وحاسو عدا ان يسيدا وحود عيان ان انير وحوغا كير هالو انت قرات كيغا ay dilo wadaago iyo ugu dambeyn digniin. Marka horeysa waxa weeye horta inaan dibni celiyo oo milicsado oo aan xasuusano wixii isbeddel dhacay iyo waxyaalaha imika dhacaya u taliskani ku dhaqaaqay ama reerkan meesha haystay qowlisatada ah ee jufada ee 4 ilmadeero ee ku heshiisay xumaanta ee cadowtinimada ummadda dhexda dhigaysa. آيات القرآن كهيد إلهي قرآن كلها وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان أي بدلين إلهي قرآن كيسوح وكوري وحد قرب اسكو سيسان سما فلكة وناقة يا الله كالدور سنانتا حيسكو سينين قرب حمانتا واسفرتان إيو عدو تنمو مركا يقو واحد دورتين إن إسكو عاويان وقرب إسكو سيان حمان أي مليغان إيا أولاد أي أمتا دحديكان ما دام أي كل دقاقين تاسن إلهي باك لحساب تبي دونا ومدي سنة وأركا يسي أولاد أغميان كل كاسا ودوك سنتي وحوي إلهي مات سبحانه وتعالى وحونا تصي تاليس كاني مركا لهدنا وإلهي نوع عقل عليني أولي ورهد دكا كعا أو إيغا سي وحو سعدان وحاني قبصاني يسون نغنغنيا taariikhdan soo noqonaysa wixii shalay dhacayba haddana dib u dhacaya miyeynan cashar ka qaadanayn alaysa minkum rajul rashid miyuu niga mid ahayn mid wax garada oo aqli u saaxiiba taliskani waa talis u midoobay xumaan go'aan bay leeyihiin kala dambeyn bay leeyihiin sida u fuliyaan waxay maleegayaan ee xumaan ah iyo colaad dalka 54 sanadood bay haystaan xaaladdu ku jirta dalkuna wada arkaysin hantidii dalkuna halkay martay wada la socotiin iyo dhibaatadan iyo xaaladan cakirana ku jirtiin iyaga idin sababa ilaahay shaqo kuma le ilaahay kuma jiro waa waxa iyagu u barareen inayna badan kolka lafta ay ni tuurayaan siday doontaba ha noqotee maanta ilaahay uu fashiliyey halkii iyo dadkii adeegsanayeenna waa idinka u jeeday arkaya kolka waxaan idinka digayaa inaad ciyaalnimadan iyo mataqaana an hurdadana ka kacdaan sidii caruurta laydin maaweelinaya waa idinka arkaya maanta dadka ay adeegsanayaan sida ay farimahooga u soo gudbiyaan iskaga dhigay idinka waxay iska dhigayaan inay idin hadlayaan oo xaq u darar ay yihiin bay iska dhigayaan waa shaadirlayaal ilaahayna waa fashiliye ilaahay halkeenu jiraa imisa jeer buuna tusayaa tusaalayaal imisa jeer buu fashilinayaa anakii laakiin waxba kuma qaadanayno kulka waxaan idinka digayaa dadkii ilaahay wadi tusay maanta ay adeegsanayaan marka dadka ay kuwa kaloo badanba way jiraan waa isku hadal si midaatay wada hadlaan fariin midaatay wada sidaan waa wax loo soo dhiibay wey kolka maanta dadka waa inay kala barataan sadiiqiinii cadowgiina kala barataan wey muwaadinka reer Jibuuti taas ayaan idinku dhiirigelinayaa marka horeysa waxaan idinka digayaa mar kale inaad ku noqotaan khaladkii idinka dhacay war khaladku u dhacaa waa la gafaa laakiinse waa laga gudbaa luguma celiyo waa laga soo noqdaana waa laga toobad keena kolka laakiinse anagu doqonnimadiina na haysata waxa weeye wixiiba dib kusnuu soo noqnoqonaya halkiina waan taagannahay xaaladiinina waxba kama bedelayso kolka amba mid yaga ka mid a inay googooyaan ama ay badda ku ridaan anaga waxba nagama gelin shalayaga ula shaqaynayay siday doonaan ha isku mashquuliyaan ha isku mashquulaan ha iscunaan dhexdooda annaka waxba nagama bedelaysa halkeyga waxani waa waxu talisku ka dambeeyey isagaana watay kolka hurdadan ka kacno gacmaha si wada jira isku qabsanno ha ka gudubno kutiri kuteenahan ha ka gudubno ushana laftana loo tuurayaan daba ordena markaste oo danteena han qabsanno.